safiirka dawladda ingiriiska ee soomaaliya ambassador ben fender ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare ee somaliland garyaqan aadan xaaji ali axmed kulanka oo ka qabsoobay xarunta maxkamadda sare ee magaalada hargeysa ayaa waxay dhinacyadu kaga wada hadleen xiriirka wada shaqeyneed ee labada dhinac qodobada ay dhinacyadu isla soo qaadeen ayaa waxaa ka mid ahaa sii xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya bahda garsoorka somaliland iyo uk sii wadida iyo kordhinta taageerada ay u fidiyaan hay-adaha garsoorka xabsiyada cadaaladda iyo xuquuqal insaanka ee dalka iyo in xoogga la saaro xagga taageerada gobollada fogfog gaar ahaana dhinaca infrastructure-ka amba dhinaca kaabayaasha iyo qalabka dhinaca kalena waxa uu ambassador ben fender uu sheegay inuu si weyn ula dhexsan yahay dib u habaynta baaxadda leh ee ka hirgashay hay-adaha garsoorka somaliland waxaana uu intaas raaciyay inay sii wadi doonaan taageerada ay u fidiyaan bahda garsoorka dalka maxamed xasan daacad sab tv hargeysa